nololay ku roontahay sax mana dhimashay ku roontahay dhimashay ilaa inuu maroonaysi lama socday ku roontahay ayay ya lama nafadhay ku roontahay lamada dhimashadu ku roon baqal iyo baqil waay ayay damari faras buudan la baqalkii baqilka waxba laga meel oogtaa sax lamada nolosha ku roon sax iyo saqay ayay ah sax iyo saqay ayay saqayga waa laga hela saxna haduu irmaan yahay wala maalaha nolosha ku roon corona ku soo hirtay dad iyo dawlo dowlo haday kacdo waxa waaye xeed alxamdulillaah wala kal orda barwaajo hadda cuno dhino ku wara islaamiyiin murtad ma tiirida laga furmo ka dhacdo ama fadhi ku roo waay dab iyo dowlo murtad ma tiirida laga furo xeedta islaam aan ahayn lama fadhi ku roo waay lama fadhi ku lama socod ku roo ay yaa waxa qof maanta meeshan ku soo sharaxay waa sabriin waa ii jeedaan aan idinahay hablo badanaa waxay dhahay sabriin neefta isku dhejisaa markaa hadlaysid adeer inagada qaybta hoose baruur aad ku leedahay laakiin taa waa ku mahadsan tihiin waxaa idiin sheegaya aniga meel aan calool ku leeyahay ma jirto afar dhalaasaan ku ahay weliba afar inaga soxo alaabtaana ujeedaan yaa muruq leeba wax kale maan mujada wax jilicsan ma ujeedaan wax maxaa arkoosaan inta maxaa ujeedaan meeshan maxaa ka aragtaan meeshan maxaa ka aragtaan labadii lafood bisaa kasoo jeedo meeshan wax kale maa ka aragtaan adeer waa ujeedaan bahasha ayn tusaaya la socdayaa ma ujeedaan wax maa ujeedaan oo ani laba xab isku dhejiyo waa maya ka sheekeeye haddana ka sheekeeye hadal badan maa inugu daalina waxa inugu daalin meesha miyaal adeer alaabtaa la iska soo jaraa indhiila dad badan ayaa waxaan arkay kor ka xiray bahasha qaybta hoosaa laga xiray indhiila waa salaamayaana naagaha keliya oo adduunka ku rafaadsan oo meel walba ku oynayo caruurta laga qaadanayo waa soomaaliya aaway wixii dhalay caruurta ninkii ka dhalay aaway nin maanta cunug korinaya ma arkaysid wuu islulaayaale balaayahan igu dhacday nimanka soomaalida waa nimanka ugu xun adduunka yahuudha war ilmihiina korsado caabiya dumarka intaa social media ku jira habeenkii ugu shactirada badneed caawa waay ninkaa odaga inaa taqaanina u malaynaa weriye caana waay oo weliba lajan ah isl waxaa arki jiray barnaamij ah faalo comment soo qor soddii shan doolar qaado haddii yar balaa lagu soo geli waayo ninkan barnaamijka waa bedelay wuxuu ka dhigay lambar leh soobax bisla markiisa oo meesha soo dhigay meedkiisa soobax habeenka jimcaha ah number qabso laba boqol oo dollar qaada abuu hayaa dhaa lambarkiya safgrest lambarkiya safgrest wasaabaa tagaanoo labada boqol tartiib u qaaday isdhahay labaatan daqiiqaa wacay oo kaamil ah colin kun iyo toddoba jeer ka badanaa wacay anoo markaa ku yaabay beejki u laabaa isdhaha wax soo fiifi beejki markaa ku soo laabta xarfaantaanaaba arkaba carfaanta waxay taagiyiin xariif waan qiyaante lacagtana dadkaagaa la rabtay u dirsa libaax anigi waaba yaabanaaba colin taleefoska hayaa waxaa maqli jiray ragga soomaaliyeed iyagoo dhahaayo dumarka waa caruur cagweyn laakiin waa i caddaatay sagaashanka tiktok kasoo fur geedkaana iga soo horbaxo kaal adiga xoolo maatiin maxaa ka faa'iide okay waa soo xirtay oo dhexdaadayaa soo xirtay dhexdaadayaa matustay anaga maxaa ka faa'iidna adis maxaa ka faa'iide midda kale ma ogid miyaa geedkan saasis kala duwan inuu leehay small medium large extra large hello dadka xayawaano ma umaysa sidaada camal inay xoolo yihiin oo wixii loo sheegay iska aaminayaan iska raacayaan meel haddii niila tilmaamo rurruf waa kadaba ordaysiin dadka dhan wallaahi dad waaweyn oo isdhahaya xoogaa yar akhlaaqi leeyihiin waa xishoodaan way fikiraan a waxaa arkay ebr iyadoo kaal ma fikir maskaxdiina ma shaqayso wixii niyala sheeg maska samaynaysiin midda kale geedka waa laastig de mar alaala marba mar kasii dambeysa markaa sii jiidid wuu sii weynaanaya midda kale hadee dhexdaada yartaha anaga maxaa naga galay iimaankaaga cunay haddaa dhex weyn warnagu kala kaxeeya ani hal xabbesaan kaarabaa ma qurux badan ahay mise waan fool xumahay haddaan qurux badan ahay quruxdeeda ha iga xasjin haddaan fool xumahayna ii soo qor haga hoos igu soo qor ya wagu barayaaya ingliis sugsugsugsugsug dadka ugu doqonsanaa kuu sheegaa kow ninka raggaa ugu doqonsan waxa waaye ninka naag ay u dhashay maxaa la dhahaa ii sheeg shan canug shan ama lix ama sideed ilmaha loo dhalay oo furay kaasaa ugu doqonsan nimankan dumarka waxaa ugu doqonsan naag sideed canug ayadoo wadato nin dhalin singala raadinayso ma fahatay oo fogitay dhahda afrika mid ka kansanayso hadhudina dhahayso wallaahi nimanka bilaa soomaalida abaal malahan aniga waxawaay waa keena waa layga tagay waxaas dhinaa ka doqonsan makase dadka soomaaliya joogo oo niman tuuga ah oo ilmahoodii dhan maraykan nala joogaan turki joogaan yurub joogaan qabiil ku taageeraa
ولا سفن ديش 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 ورا عادي لا واقف كده منو يا داير ما بعد كل اللي سكت تطلب يا كيس تقص ما كذا كان هاد داني ماشان يسوع عيناه دا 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 وصو هذا